wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo gudiyada xiriirka kubada cagta Soomaaliyeed oo shaqo nadaafad ah muddooyinkii ugu dambeeyay ka waday garoonka ee stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha loo yaqaan ayaa maanta qayb ka mid ah shaqadaasi ay soo gabagabeeyeen waxana si volunteer ama isxilqaan ah shaqadaasi u hayay shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala xiriirada kubada ama xiriirada sportiska Soomaaliyeed waxayna sheegeen mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirada kubada kala duwan in shaqadaasi kadib la gudagali doono dayactirka kale ee garoonka qaybihiisa kala duwan uu u baahan yahay sida qaybtii basketballka qaybtii kubadii handballka gacanta qaybtii dabaasha iyo qaybo badan oo garoonka wali u baahan dayactir iyo in dib loo howlgeliyo mas'uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda garoomada Cabdullaahi Cabdi Maxamed Xiirey ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha أبو علي الشيخ أقاسمها واحدة شغالة إيه شغالها إيه وزارة عيارها إيه دلنيرادة إيه جني إيه حسن نور أو أه إيه قدومي كوحيقانك كوبادة كوليغا إيه هل كان كحالي واحا إنا شرحين شغالة سنادافة إيه أي مدوين كان سوودين إيه قرشاها حيقي دونا ما أنت مرلوات فرحاد إيه نوتا هاي إنا نشوقنا استاديو مقدشو إن أو أنسوق قبقبيني إنو أولولوين أو نادافة إيه أو كسعودة تولادة عيارها دركة قاسة een xiriirada kala duwan ay sameeynaayeen dabaasha xiriirka kubada gacanta xiriirka kubada kolayga waxa farxadno ah maanta in shaqaalaha wasaaradda een xiriiradii kala duwanaay bahdi sportiska dhamaan ay garoonka joogan kana qayb qaadanayaan inay soo inaan soo gabagabeyno een wajigi koobaad ee ololaha nadaafada een waxa jirta een 3 week ayaa laga soo nadiifinayay meeshan oo shaqo fiican ka socotay iyadoo aysan u kala hareerin wasaaradda iyo xiriirada intaba ay wada dhayeen iyo saxaafadaba marka waxa mahad iska la ilaahay ilaahay weyna waaxid ka aha suuqaana keenay halkan oo noo suurtageliyay dib inaan u soo hagaajisano garoonkeena sharafta noolaha oo xusuusta noolaha inaan dib u hagaajisano garoonkan wuxuu ahaa garoonada caalamiga ah marka waxaan rabaa in lagu soo celiyo wajigiisii hore oo loo oqon jiray tuulada ciyaaraha oo isku xiran marka insha Allah ta'ala xilliga dambe loo imaanayo waxa la rabaa ayadoo biyihii dabaashana lagu dabaalanayo handball-kii oo sururo lagu ciyaarayo basket-kii oo sidiisa volley-gii wixii oo dhan in ciyaarihii dib u soo noqdaan tulada ciyaaraha waxa ay ka kooban tahay garoomo kala duwan sidii kubada cagta basketball-ka handball-ka dabaasha orodada iyo qaybaha kala duwan ee ciyaaraha oo dhan waana sababta loogu baxshay tuulada ciyaaraha laakiin hadda waxa dabcan la howlgeliyay oo sanadihii ugu dambeeyay furnaa garoonka kubada cagta inta kalena waxay u baahan yihiin in la howlgeliyo shaqadaas oo hadda wasaaradda iyo xiriirka kala duwan ee ciyaaruhu ay iska kaashanayaan maxamed soofaysane shabeelle TV magaalada Muqdisho ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees